xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa uu la wareegay xafiisyo uu ku lahaa xisbiga talada dalka ee Kulbiye, lix xafiis oo ku yaalay degmooyinka Axmed Dhagax iyo 23 May, iyo sidoo kale laba xafiis oo ku yaalay degmada Gacaliba. Waxaana taageerayaashii hore uga tirsanaa xisbiga talada dalka ee Kulmiye ay sheegeen inay la garab taagan yihiin hiid iyo hooba xisbiga mucaaradka wadani, iyagoo halkaasi ka bedelay xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ku lahaa degmooyinkaasi. Astaanta xisbiga Kulmiye laga bedelay noola bedelay astaanta xisbiga mucaaradka wadani. Waxa iyagu hadalkaysa kala daba qaatay dhalinyaradii haweenkii iyo mas-uuliyiinta muxaafadka ee Kulmiye degmooyinkaasi u qaabilsanaa, oo iyagu sheegay inay ka baxeen xisbigaasi kuna biireen xisbiga mucaaradka wadani. waxaana hadaladoodii ka mid ahaa: waxaan xisbiga Kulmiye waanaanu ka soo digirgunay markaanu aragnay cadaaladiisii iyo xarakaadkiisii iyo arrimihiisu inaanay wax fog ahayn, waxaanu u digirgunay xisbiga isbeddelka rajada ayaanu u beddelinay. Mascawil Faaraxa xafiiskana Kulmiye ka ahaa maanta laga bilaabo taageeradaydii waxa ku wareejiyey xisbiga wadani. Anigoo ahaa markii hore guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Kulmiye, iska casilayay maanta xilkii aan u hayay xisbiga Kulmiye, cududeedii taageeradiina u muujiyey xisbiga mucaaradka ee wadani. Waxaan garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye, waxaan maanta halkan ka cadaynayaa inaan ka digirgubanay xisbiga Kulmiye. Waxa aanu ka tirsanaa xisbiga Kulmiye markii aanu aragnay saansaanta iyo sifaha maamul ee ka xisbiyahaan loo dhaqmayo, waxaanu go'aansanay in aanu ku wareejino hawlihii aanu hayna xisbiga xisbiga Kulmiye. Anigoo ah dhalinyaradii Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Bajaax oo ah ka tirsanay xisbiga Kulmiye, kana soo baxay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbigii wadani, ahaana garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Xamse Jaamac Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.